فهم عن إسلامه وفهم خلدن ودولة نبض عن كقبه إن سكر على صح دولة دولة مرة بين أن قط في أدو لغو طلمية تذكى أو لغو قه وحال رب الدولة إن أن قط وحش جديد شله وقف البوكار كدنتيس شرف كيس هديها يدها الدولة دد أو أي دبارتيا هاي ما نسدت الدولة نبض إن كعرلا هل كاسنا قرن نبض يا كبره waxaan rabnaa marka inaan fahamno dawladda heerarkeeda kala duwan qayb kastaba waxa tilmaamaya sharci booliska xuduud u leeyahay shaqo loo sameeyay military wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyay nabad sugid waxay leedahay shaqo loo sameeyay baarlamaanku wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyay maxaan ku jiraa hay'adda garsoorka shaqo loo sameeyay golaha wasiirada shaqo loo sameeyay madaxweynaha shaqo loo asteeyay شعب كشغل له أستي محاي أم ليدي سينقف كستب هذا الشغل ليس سفي على رقب صدو محاي ما ناي هاي ما ناي كرسوني يقرم رؤوس عليه لكن قفل بهدو إلى ما أنت هذا الجوكت كنت أخرفا صح ما هل سؤال عن سوي دين دم دحينا قوان سو صار قوان كي سبح الله فيرنا يا شرعي هدو وافقه وصح هدو وافقه وين محل الرمائن اللي يرقوا قوان كان محو خلاف سيهي sharciga noo yaal marar badan waxaan aragnaa dad badan oo haysta wax kasta oo dawladdu sameeyayse inay sharciyeen sidaas ma asal ahaan waxa qofka uu ku iimaanaayo oo lagu dooranayo waa sharci qofka soo iimaanaya oo socda iyo ku iimaanaya sababta uu kidib waxa uu noqdo madax okay muxuu ku xukumaa dalka ama dadka uu ku hoggaaminayo sharci asal ka horreeyay oo ummadu ay dhistay kaasal rabayno hukasta hadaan u qaadanno marka madaxda iyo sharci weyn isku mid yihiin arrin kala dawaay fahamka waa meesha ka baxay madaxdu waxay ku khasban tahay waajib ku ah sharciga inay raacdo sharciga inay ilaaliso maxay yeelay ayaga loogu talagalay sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisa haddii madaxdu sharciga jabiso dawladdu ma jirto macnaheedu saas dawladdu ma hadal jiri weysana maxaa u aadaysaa fawda aadaysa iyo qabiil iyo waxa loo baahneen marka arinta sharcigu waa muhiim dad badana wax bartaa jooga maanta ama shuruucda bartay dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa waxa ugu horeeya oo priority-ga leh ama muhiimka waa sharci ilaalinta sharciga dhowrinta sharciga meelmarinta sharciga kaasaa loo baahan yahay walow oo ku meel gaarka maxaa yeelay ku meel gaarka haddaadan qaadanin kii rasmiga ahayna sameyn waxaa uga bixi kartaa ku meel gaar inaa intaa hadda hawl fiican qabatid aa gaartid xilli afti loo sameeyo sidaas ku gaari dalkaana marka waxa u baahan yahay ummadda soomaalida inay iscafiso iswalaashato wada hadasho waxa dhexdeeda ku jira bixiso ka heshiiso mabaadi'da dowladnimada mar kale mabaadi'daasna ay noqoto midda lagu salaynayo shuruucda dalka maxaa yeelay waxa hadda noo samaysan waa kumeel gaar waxaa loogu talagalay marxalada aan looga gudbo laakiin marxalada rasmiga waa inay noqotaa wax ka yimid dadka soomaaliyeed baahidooda daboolaya u adeegaya iyaga u khidmaynaya ummad horumarkeeda iyo dib u dhaceeda lagama fiiriyo guryo dhaadheer shahaada PhD-ya waxaa laga fiiriyaa nidaamka isku maamuleen oo u qoran iyo sida u fuliyay marka hadaan rabno ummad horumarsan inaan noqono sharcigana waa inaan horumarinaa midka hadda noo yaalana waa inaan ilaalinaa oon ku yuurarnaa oon waardiyeynaa qofka jibinaya qofku yaha muhiima askari miyaa jibiyey wasiir maa jibiyey ra-iisaale maa jibiyey gudoomiye baarlamaan maa jibiyey madaxweyne maa jibiyey mushkila maaha muhiim waxaa ah sharciga in la ilaaliyo yaa ilaalinaya haddii dawladdu sharciga jibiso axzaabta siyaasadeed waxaa loo sameeyay inay farta ku fiqdo shacabkuna inay taageeraan sidaasaa loogu talagalay waxaya bani aadamka dabeecaddiisa waxaa ka mid a dulmi inuu sameeyo gaar ahaan marka awood la siiyo oo xukun loo diido inuu tarax taga iskaga badanta waana aragteen aan maleyna marka waa dardaaran sida laga dhawaajiyey marxaladii diyaar garowga doorashooyinkan ku jirnaa maraaxiishu inay kala baxaan
ويسن سكود الصمين مرحلة وحرة وحياة لي حفظ جنتا دورشو إن الكود عضا وقت جادا قل الله الحمد وصول ماته مرحلة دان ومرحلة دورشدا لود ديار قروباي عربنا مركة تدك سوماليات إن يود ديار قروبا مرحلة دان مرحلة مهمة واي تدك وفي عن نوصة حولان أوين كان كوتو دي لحق يجيو أو أن لبوبي حي لو حي كم ذيهين تدك الله إلى علينا تدك الله إلى علينا أيوة الله إلى علينا أيوة معاك إلى هذاين حقوق وذهلان وأختهم أيبت مهيب كان كيهين تدك تلك لكن وحنا نجيب نفي في عن هو حجرة وأقوم له وتلك فهم سن ماشى وصعده هنا نوكل تين هبلا هي وين اسكت ورجعنا هذا الدور كقرصان إن شاء الله مركا حلو كل الله للجوجا هذا وما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيوة ما ستين ومدحوينها يا فسحينا قلتنا عن طرق هذا وحيد عن فرنه I'm gonna go to the hospital.